Subaxa subaxnimadiisa ka dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ku waabirisatay burburinta dhismayaal isbitaal iyo meherado ganacsi gaar ahaan wadada horumarta Hotel Cali Jirdey. Dadkii laga burburiyay meheradahan ayaa si weyn uga cadhooday iyagoo dareenkooda ku muujiyay dibad baxyo ay kaga soo horjeedaan goobihii laga burburiyay waxaana wadada bartankeeda ku gubeen shaagag intaas kadib waxa halkaasii soo gaaray ciidanka booliska waxaana kala diidiyeen dadkii dibad baxyadan sameeyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka Maroodje Saciid Bustaale iyo masuuliyiin kale oo xisbigaasi ka tirsan ayaa arintani si adag uga hadlay waxayna wax la yaabo ku tilmaameen burburinta ay dawladdu hoose u geysatay dadka shacabka hadaladoodina waxa kamid ahaa meesha ay sitay ee wadankan xurtada ku haysatay ayaa dad gurgili taas uu kaga duwan yahay wax ma dowladu danaynayo iyo wax bilic magaal lagu danaynay midna ma waxaan aad iyo aad ugu tacsiyeynaa dadka masaakiinta ee lagu tuntay hantidoodii had iyo jeer waxaanu cambaareynaa had iyo jeer ilaahda waxaanu cambaareynaa meel waxaanu ka dagaalamaynaa oon si cad uga soo horjeednaa falka waxashinimada noocaas oo kale ee bulshada aan waxba galabsan kula soo kala hayaa hantidooda qoys keliya ilaahdo annaga 4 million ee Somaliland ugu awood weyn awooddeeda ku boobeynaa waxa weeye sharaftii qaranka lagu tuntay dadkii masaakiinta ahaa ayaa hantidoodii la burburinayaa inta markii hore la qaatay ba maanta la leeyahay inay burburinina marka waxaan leenahay shacabku ka kacaan hadiidan waxaan oo wixii laga dagaalamay afweyna waxaan ka xishooday waxay qoyska madaxweynuhu sameynayaan dictatorkii ugu weynaa Soomaaliya ayaa ka xishooday women's club-ka guriga ku xiga ee hoteelka waxa laga leeyahay madaxtooyada guriyihii ku xigay ee deyrka la sinaa saag salaadii hore waxa galay maayarka dawladdu hoose burburisay sababta kaliya loo burburinayo guriyahaas ee wadada iyo halka iyo arrinka iyo mushkiladaas uu dhacdayna waxa weeye hudheelkaas inuu helo parking inuu helo wado waxa weeye albaabada la furi wadada la furi waayay 26 ka sanadood iyo deyrirka la dumi waayay ee hoteelka madaxtooyada laga leeyay loo duminaya waa cadaalad igeesta kalena xisbiga mucaaradka oo ciid oo isna arintaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay aad uga xumaadeen arintani maxamuud xasan khayre shabaash oo arintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri xuseen diqli cusbitaalkiisa agtiisi oo ay dadku damqadeen mala ogeysiin la'aan uun la geliyey dadka weerar iyo cagaf la geliyey dee waxaan leeyahay arintaa waxa ka habboonayd dadka maanta oo kale in ogeysiin la sii siiyo la yidhaahdo deelqaafka asaa samayseene dib u noqdo furta one day 24 hours 48 hours wuxuun la siiyo digniina maalin labaad markaa digniinta qofkii hadduu qaadan waayo deel lagu qaadaaba laakiin mid cusbitaal hurdiya mid kale ummad hurduun in weerar un lagu qaada culays fara badan bay leedahay khasaaray leedahay nashaad farxaan cali star tv hargeysa